shalaygelinkii dambe ayay ahayd markii wafdi ka socda Soomaaliland uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasi oo siday deeq ay ugu talagaleen dadkii ay saameysay fatahaadii wabiga Shabeelle muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka sameynayay qaar ka tirsan gobollada Soomaaliya ugu horreyso gobolka Hiiraan. Maanta ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre xafiiskiisa ku qaabilay wafdigii ka yimid Soomaaliland oo u yimid taaquleynta walaalahooda ay saameeyeen fatahaadaha wabiga Shabeelle. Wafdiga oo shalay Muqdisho yimid ayaa waxa ay keeneen lacag dhan $600,000, taasi oo loogu gargaarayo dadka fatahaaduhu ay saameeyeen, waxaana deeqdaasi laga soo ururiyey qaar ka tirsan shacabka iyo culimada diinka degan deegaanada Soomaaliland. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay ka mahad celiyeen sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay mar walba diyaar u yihiin garab istaaga dadka ay saameeyeen fatahaadaha uu sameeyey wabiga Shabeelle. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu uga mahad celiyey gurmadka ay soo gaarsiiyeen walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaatada ka soo gaartay fatahaadda, kuna ammaanay duurka ay ka qaateen. Cabdiqaadir Hulaac, TV Gohoryaal, Muqdisho.